runtii waa kaalin sare ay ugu jirtaa heshiisyada lagula jiro hay-adaha ka shaqeynaya Soomaaliya in laga cafiyo deymaha. Waxaa asal u ah in la helo xog iyo warbixin oo joogto ah, hadday noqon lahayd bilo, hadday noqon lahayd rubuc sanadkiiba ama markuu sanadka xaftago, iyo ugu dambeyn marka sanadka xisaabaadka la xiro. Marka hadaanan la helaynin xog la helaynin wadanka si oo loola shaqeeyo ama deymo laga cafiyo lama helayo. Marka taas runtii waa waxyaabaha heshiiska ay Soomaaliya ku gashay in deymaha laga cafiyo. Dhinaca kalena Soomaaliya iyadana ay doorkii soo buuxiso oo maamul wanaagii iyo hufnaantii in laga shaqeeyo, dhinaca kalena lala diro corruptionka lala diro xog oo dhammaystiran oo audit soo martayna, hanti dhowro soo martayna lasoo bandhigo. Marka taas kaalin runtii aada u qiimo badan ay ku jirtay. Haddana waxaa maaragtay caddaan u tahay Soomaaliya inay ka gudubtay wixii laga rabay oo dhan oo deyn cafintii. Rajeynayno in lagu dhawaaqi doono si buuxda bisha December in Soomaaliya laga cafiyo deymihii ay u gudubto marka sanad cusub iyo Soomaaliya laga cafiyo deymihii. Runtii deymaha adduunka wadamada waxyaaba lagu qiimeeyo waxay ka mid tahay ilaa inta deyn lagu leeyahay si lagu maalgashto ama direct investment maalgelin ha noqoto ama maalgelino kale oo maaragtay bilateral ha noqdaan. Waxyaaba wadanka laga fiiriyo waxaa ka mid ah ilaa intee ayuu wadankan yahay wadan deymo lagu leeyahay. Haddii marka deymahaasna laga cafiyo Soomaaliya waxaa u furmaayo in la maalgashto dhaqaale badana leena, haday noqoto xoolihii, beerihii, kalluumeysigii, shidaalkii. Marka Soomaaliya rabtaa sanadka 2026-2027 inay soo saarto shidaalkii macaadintii ay soo saarto ay gasho, marka waxay u baahan tahay in laga taageero dhinaca maalgashiga. Marka waxay soo jiidaysaa dadkuna ay gelinaysaa dhiirigelin in Soomaaliya la maalgashto. Marka wadankuna dhaqaalihiisa hadda gudaha u sameynayo waxaa xataa sii kordhi kara, waxay taa markii maalgashi xooggan lagu sameeyo infrastructure-kii, wadooyinkii, dekadihii, airport-adii oo muddo ugu dambeysay in la dhiso waxaa lagu dhisi karaa, maalgelina lagu dhisi karaa. Marka maalgelintaas dibadda ka imaaneysa iyo midda naftarkeeda gudaha dadka ay maalgashanayaan, marka waxay kor u sii qaadi kartaa wadanka GDP-giisa oo hadda sanadkan la rajeynayo inuu 2.8 la filayo, halka sanadka 2024 la rajeynayo 3.7 inuu almost uu kordho 1 uu kordho. Waxyaabahaas maratay rajadaas marka waxaa kor u qaadayo deyn cafinta ee Soomaaliya deynta laga cafiyo kadib sidee wakaanaysaa Soomaaliya. Marka cross route-kaas wadadaas squeeze-ka ayay Soomaaliya hadda ay maraysaa. Marka waxaan rajaynaynaa in si fiican looga faa'iidaysan doono. Ma dhibsatay daatada internetka iyo joogtada kaaga go'iso adiga oo weli u baahan? Shirkadda Samsung ayaa kuu haysa xirmooyinka kaafi oo aad ku heli karto daato kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo $100 oo kaliya, hel daato aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo kaliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 7 ah. Ku shubo $15 oo kaliya si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka kaafi ee adeega Jeb adiga oo garaacaya +8555 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees. Samlet isgaarsiinta jiilka cusub.